داوودي يلا مركل يا برامج كاني محاه سلاه تطبات كاست هالمر برامج كم مانتا وحين كو ديرادا كو ساري دونا وحيا لها هرتبينتا اولى اي لغا يابو ان اي دان اوغو جيرتو دادكا سومالييد دورشادا دالكا مريكا كا دحداي يا سامينتا غار هانيد اي كو يلا كارتو دادكا سومالييد اينا ديرادا كو ساري دونا برامج كام ها السلام مرور بحنا كوي أجنا وحيلا أمهم سن إيه مركز يقول هن مركز عالم ككتير يا جارحان وحيلا هذا جارك أو خصية وما دينا سومالية دور الشدة ضل كبريك ككل عضي الجو دور تيجوا بايدن وحيكل قد تهي إن إسبد الحجنا يكون سماي صي حنان كدور الشاء يبولي المستقبل كلينا على سياسة تشين جوين تعريمها تبدل إيه تن أريمها جدها إدل كمريك سامين تحجن هذا تعريمها جدها كوي لا تنطوا أريمها لنا على صعد على كام إيميجريشن أريمها لنا على سوق جد أريمها لنا على وحلو يقان عفمات كام عايمسك arimaha waaweyn ee ka mid tahay siyaasadda arimaha dibadda iyo sidoo kale tacaamulka Mareykanka ku sameeyay dadka Soomaaliyeed sameen xoogan ayay ku lahayd joojintii la joojiyay dadkii soo gali lahaa Mareykanka laba arimood oo waaweyn ayayna sameeyntu ay ugu darneed mid waxa weeye dadka qoysaska ay ehelkoodu ka maqan yahay ama kala maqan kuwaas oo yaraaday isku imaashahoodii iyo in ay dadku helaan dadka qaraabada ahaa ay doonayeen inay dalkooda hooyo ka keenaan sidoo kale ay keenaan dalka labaad ee dhalashada ka qaateen hase yeeshee taasi waxa ay noqotay mid aan suuragalka ahayn maamulka madaxweyne Donald Trump oo asagu si degdeg ah ugu daray liiska dalalka dadkooda laga mamnuucay inay Mareykanka ka soo galaan Soomaaliya kumanaan iyo kumanaan qof oo ay Mareykanka ku soo wajahnaa markii uu madaxweyne Donald Trump arintaas ku dhawaaqay sidoo kale waxa jira in dad badan oo ayaguna caruuro xasas qaraabo walaal iyo waliba ehel kale ay ka maqnaayeen ay kala xirmeen inkastoo aan la filaynin in arintu si degdeg ah khafiif u noqoto haddana waxa la aaminsan yahay in marka oo reesaba arinta mannuucitaanku ay meesha ka bixi doonto waayo mannuucitaanku wuu ka duwanaa doonaa wax kasto kale saameynta ugu ballaarana waxay noqon doontaa in madaxweyne ha la doortay Mareykanka uu sheegay in maalinta ugu horeysa uu xafiiska fariisto uu tuuri doono sharciiga qafaquuqaya qaar ka mid ah dalalka caalamiga islaami Soomaaliya ka mid ah Yemen Nigeria iyo waliba Suuriya ee ka mid yihiin iyo dalal kale oo Suudaan ku jirto Mr. Biden waxa uu sheegay in ay arintan oo aysan ahayn arin ugu daneenayo dalalkaas xun qabateynta la saaray dadkooda balse ay tahay mid ugu daneenayo ayuu inuu ku soo celiyo sharafteeda dalka Mareykanka iyo qiyamkiisi taasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid kala soo iyo waliba wuxuu ku sifay xaq darro baahsan oo loo geystay dad gaar ah ama lagu bartaamay dad gaar ah wuxuuna sheegay in Mareykanka qiyamkiisa oo dhan aysan tan ahayn si kastaba ha noqotee arintaasi iyadoo ay taagan tahay ayaa haddana waxa jira arimo waaweyn oo kale oo dadka Soomaaliyeed si weyn u qasay doona hadii ugu yaraan madaxweyne ahaad la doortay dalka Mareykanka oo tuuro sharcigaasi waxaa sidoo kale meesha aan ka marnaa doonin in ay bilowdaan olole cusub oo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhaway ee qoysaskoodu ka maqan yihiin ay kor ugu qaadaan keenitaanka dadka iyo waliba ehelka xubnahooda ee kaga xayiran dalalka kale sidoo kale xeryaha qaxuntiga ee ka mid yihiin kuwa dhadhaab shadheer oo Ethiopia ilaa iyo Uganda oo markaasi qaarkood ay ku sugan yihiin inay telteelo bilowdaan waxaa sidoo kale la filayaa in loolan adag oo dhinaca markaasi dad keenista uu ka dhex bilowdo dalalka Canada iyo dalka Mareykanka tusaale ahaan Canada waxay sheegtay in 3 sano gudahood ay 1.2 keeni doonto dad gaaraya oo ka dhigan inay 1,200,000 oo kun oo qof ay dadkeeda ku heesan doonto waxay ku sifeeyeen muddo 3 sano gudahood taas waa ballanqaad aad u weyn inkastoo dadka laga hadlayaa kaliya isan Soomaali ahayn dunidu dhan ay tahay haddana waxa la aaminsan yahay maadaama Soomaalidu ay dunida aad ugu dagaagtay inay ka heli doonaan qor aad u ballaaran waxyaalaha kale ee Soomaalida xuseen doona waxa weeye arinta uu ku soo qaatay khudbadiisii uu xalay ka jeediyay dalka Mareykanka taasoo ahayd inuu dagaal adag iyo kahortag xoogan uu la gali doono wuxuu ku sifeeyay markaasi cunsuriyadda iyo waliba nacayb wuxuu sheegay in qaabka cadaaladda ee dalka Mareykanka dhan si xoog wax looga bedeli doono inkastoo Soomaalidu ay ku yartahay dhacdooyinka dhibaatooyinka xoogan ee dhinaca toogashada booliska haddana waxa ay masakara tahay dadka madawga dhibaatooyinka iyo gacanta gaalinta dhinaca shaqaalaysiinta heer gaarista qofka dhinaca waxbarashada iyo waliba dhibaatooyin iyo cagajugleyn loogu geysto suuqyada iyo marka ay marayaan wadooyinka gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed intaas go'aan laga soo saaro waxaa laga filayaa madaxweynaha la doortay Joe Biden in uu meel mariyo shuruuc adag oo mamnuucaya wax kasta oo ku saabsan handadaad shakhsiyadeed iyo cunsuriyeen kala irdhayneed taasoo dambi ka dhigaysa wax kasta oo xataa ku saabsan in qofku uu dareemo in naftiisa halis lagu yahay dhanka kale waxyaalaha kale sida weyn u saameeya doona Soomaalida waxaa ka mid ah arrinta caymiska iyo caafimaadka Mr. Biden waxa uu leeyahay taariikh dhinaca xanuunka ah oo qoysyeed wuxuuna sheegay in uu markasta uu arko qof Mareykan ama qof Mareykan ku sugan oo aan haysan kaar caafimaad uu xasuusto ayuu wiilkiisii u dhintay xanuunka kankarada
sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka shaqeyn doono arrimaha dhinaca isku soo dhaweynta isgaarsiinta dadka. Wuxuu yiri qof kasta oo Mareykanka ku sugan waxa uu u qalmaa inuu helo fursadda uu doonayo inuu helo, waxayna dadku u baahan yihiin inay wada helaan fursad isku mid ah, mase ka ah ayuu yiri dhinaca tiksiga iyo weliba dhinaca kiksiga. Wuxuu kaloo sheegay in uu kor u soo qaadi doono ardayda dadka madow ka soo jeeda iyo qoysaska danyarta ah kuwa noloshoodu heer dhexe ay tahay, dhammaantoodna sii doona fursado dhinaca waxbarashada. Inkastuusan waxbarashadiisa aysan gaadhsiinayn heerkii Bernie Sanders oo la tartamayay isaga xisbiga dhexdiisa, haddana waxa uu ku dhow yahay kaas. Waxa uu leeyahay sidoo kale waxaan si degdeg u bixi doonaa lacag garaan oo gaadhisa ilaa $10,000 oo sii doono ardayda lacagta lagu leeyahay. Mr. Biden waxa uu sidoo kale ku daneeyay oo uu sheegay in uu si dhow ula shaqeyn doono dadka laga tirada badan yahay oo muslimiintu ka mid tahay. Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Mr. Biden waxaa ka jira shaki aad u badan oo isdiidan, gaar ahaan inkastoo uusan qorshayaashiisa ugu jirin ayay duulaamo iyo weeraro u qaado. Haddana waxaa la aaminsan yahay in qandhifooyin uu ku bilaabi doono dalalka qaarkood oo ugu horreeya dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Arabiya iyo Turkiga mararka qaar. Inkastoo Turkiga uu horey u sheegay in uu kala tacaali doono dhinaca doorashooyinka madaxweyne Erdogan inuu soo noqdo, haddana mar walba waxay noqon doonaan laba dal oo kala kor joogaysta, waayo dalka Turkigu ma aha dal lagu soo ordi karo marka ay noqoto sida dalalka kale carbeen, balse waxa dalka ugu badan ee hadeebto hoos markaasi u shawraya madaxdiisu waa dalka boqortooyada Sacuudi Arabiya oo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, hadeebto mustaqbalkiisa dhinaca difaacista u gudmadow ku dhacay. Mr. bin Salman waxa aad iyo aad u naawulayay guusha Mr. Trump. Trump waxa uu ka ballan qaaday ilaa xad xataa in uu aqoonsado Israa'iil si uu ugu fadhiisiyo ama uu ugu aqoonsado booska boqortooyanimada ee aabihii uu ka dhaxlay. Waxa laga yaabaa inuu Mr. Biden uu ka soo horjeesto in MBS uu qabsado jagadaasi ama Mareykanka uu ka shaqeeyo qorshe uu ku cadaadiyo Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud inuu wiilkiisan ka bedelo jagada taajka boqortooyanimada. Si kastaba ha noqotee, doorashada Biden waxa ay sidoo kale riyaaq fiican u noqon kartaa, islamarkaana aada usoo dhaweeyi kara dadyooga kale midab kale. Dhammaan dadyooga midab kale, dhalinyarada loo yaqaano kuwa riyooda, iyo dadka kale ee sharciyada sugaya asaliiga, iyo dhammaan qof kasta oo doonaya inuu Mareykan uu soo gaaro waxay u tahay fursad, laakiinse taa macnaheedu ma aha in sida aad doonaysay wax u dhacaan. Mareykanka wuxuu galay marxalad aad iyo aad u cusub, sidoo kalena buuq kasta oo Mareykanka dhexdiisa ah waxa uu saameyn ku yeelan karaa ayaa leeyahay cunsurka guud ee dalka Mareykanka ka jira. Dadka Soomaaliyeed ee Mareykanka ku sugan waa dad aad qaarkood u fahmay halka kuwa kalena ay ku hafteen. Dadka fahmay ama sida weyn u dhexgalay bulshada Mareykanka ay bulshada Mareykankuna ay qirsan tahay waxaa ka mid ah ganacsato, aqoonyahan, dad markaasi xilal qabtay iyo kuwo kale oo markaasi guuleystay, balse taa macnaheedu ma aha in dalka Mareykanka ay weli ka jirto khatarta dhinaca fursadu inay ku yaraato dadka Soomaalida. Dabadeed, barnaamijkan waxaan isla intaan ku joojiyo maanta maanaal.